وإن إلى رجعون وحن سبنا من تعسيد أوغاس حسن أوغاس قليف أوغاس روبلي أو أها أوغاس سومالية أو أها أوغاس رهيران وحن لأن حسب الإيمان الله كسيو إنتي أو بقول كأو أها إنت هذا أو كسو غيب كشي تعسيد أنا وحن هاي صبر إيمان الله سيو إستغنى جنة في الدوسة الله جنة كورابيو وهو أها أوغاس سو شقيي ومد سومالية دو سو شقيي ومد رهيران وشقيي maanta waxa uu naga oo nooga baahan yahay inaan u duceyno inta islaamna uu soo duceeyo aniga waxaan u duceynaa insha Allah ta'ala waxaan leenahay laf dhabar oo ahaa ummadu isku hayay ilaahay aniga dib gadaashin ma fidneeyo insha Allah ta'ala asagna jannadi firdaws Allah ka waraabiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet